بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كم بالك شو جنود على ذي ذاك جوكتان ومرك لا يبرنا مشدين يتحنا هاي تكلس عشان أيرو تي في وحن كا عذر دارنا هنا علاج فرسما أو حاجة مقالك مرك طبعا برنامج كوا حنقول جد من دونا قاب دقيسيا برنامج كنا ما أنت إنه بالانسان ما نقص وجسين وبرنامج كلام قاب حي سويالكا أرليا سويالكا أرليا ما أنت وحنقول سوق عندنا دونا حبين أدو إلى هيرادا أنا وما قاعد درني تاريخ نولولد كي شيخ حسن نوري غيب كمدا دبعا شيخ حسن نوري وحاوي ان تاريخ سميد ان لسو كوبي كرين اما ان لغا غيوينين رنتي وحا هو كتغي دخل ان غورين وحا هو اها ابابيه بولشه شيخ حسن نوري وحا هو نغيسكا افريكا مانتا رنتي كتليا اما جوغبا علماء واوين او سو ساري يا تفير بدن او يغنا علماء كسي تفير مي برنامجكا ايا نو قادا دغي دونا ان شاء الله وحانا انو مرتي ادو لا يرادو قاسم حسين شيخ حسن نوري او دغن ودك انجريسكا مدنا قاسم مغلسه سوماها واغ مغليا صحف ابرون السفيان سو دبو مدنا قاسم لا دا فرسمد وان كا عذر دارنينا اديغا يو داوديا شبا ان marka kobaad su'aashan ku weydiinayo waxa weeye san hore wax xusay sheekh mid laga gayoona taariikhda samaha ee bal wax inooga sheeg deegaankii uu sheekha ku dhashay halkii uu ku barbaaray sheekh runtii wuxuu ku barbaaray een awbare ayuu ku dhashay een uu ku barbaaray marka wuxuu shay 1865kii een magaalada awbare ayuu ku dhashay een malcaamadiisa uu horeeyay wuxuu ka galay awbare kabacdina wuxuu tagay seelaha oo diintu marka een ek jirtay halkaas ayuu wax ku bartay seelaha kabacdina wuxuu tagay herar marka sheekhu halkaas uu ahaa marka kabacdina wuxuu sii maray oo sii tagay wadamada uu tagay waxa kamid ahaa masar ilaa suudaan een ayuu tagay sheekhu wax ku soo bartay wayahay suudaan iyo masar tagay ka hor ee wax barashadiisi een seelac markii uu joogay bal halka wax inooga yara tilmaam xilliyadaasi aad sheegtayna waxa la marka bal halka markii uu joogay bal wax yar naga rataabo seelac wuxuu joogay ilaa 2 sanadood een wuxuu ku dhameeyay halka een quraanka inta hore ka bacdina safar ayuu u raacay awra ilaa tagaysay ilaa een seen herar tagaysay herar bogintii kale ku soo dhameystay ka bacdina dir dhaba ayuu tagay een wayahay een runtii een tiri harar iyo seelac kadib dibadda uu baxay oo ilaa masar iyo wuxuu qabtay suudaan bal safarka iyo qaabka halka uu tagay waxna sheegba sheekh runtii sheekh iska mucjisa waha markii uu joogay magaalada Dirdhaba intaan markuu herar ka baxay intaan Suudaan iyo tagin intaan Masar iyo Suudaan tagin ka hor sheekh diinta bari jiray ayaa u duceeyay isaga isla markaana sheekadaasi waa sheekada mucjisa oo dadku inta badan aanay aqoon laakiin intii reer sheekhiinta kala damqashay waa weynay markaan walaa ay og tahay sheekh ninkii diinta barayay oo isagu Masar ku soo batay wax ayaa waxaa lagu yeeshay maalin maalmaha ka mid a deyn jaad uu cuni jiray baa diin lagu yeeshay marka sheekha oo yaroo marka cimrigiisu aanu gaadhin 16 jir meel 14 jir ah baa lacagtii sheekha lagu lahaa u keenay sheekhii aad u murugaysan markuu arko uu sheegay isaguna marka adeerradii maa magaalada joogay sheekhana waxaa dhalay ilaahoo naxariistee ugaas maxamed keele ugaas rooblo ayaa sheekh xasan u yeedhay wayna maxamed keele ugaas rooblo ahaa marka maadaama ugaaskii iyo dadkii isaga dhaleen oo ixtiraam weyn looga hayay xagga Dirdhaba oo la joogay xerna uu ahaa sheekhii buu lacagta uu keenay faraha badnayd ee diinta lagu lahaa sheekhii markuu arkay lacagtii wixii loo keenay yarkiiba soo absaday qur-aana uu ku akhriyey boostana uu soo gashaday isla markaana wuxuu ku yidhi ducaa iyo waxaan leeyahay oo dhanba kulay nin buu weyn baan haadan kugu soo wareejiyey yarkii caloosha xanuuntay wuu dibiray wiig oo dhan buu ruskicin kabacdina marka wiiga ka bacdina yarkii marka migan uu sheekh ugu duceeyay buu ilaahay ku dhaxabuuray uu sii daayay halkaasaanu nuur kugu baxay kelmadan waa nuur la leeyahay shay dambuu dariskii ku noqday sheekhii oo meesha jooga ayaa yidhi anuma dhigi karaya sheekh xasan uriya idin dhigay kan biyar baa nuuroo idin dhigaya halkaasu magac ugu baxay waan gartay marka dabcan taariikhdu waxay xusaysaa sheekhu inuu lahaa mucjisooyin gaar ah iyo hibo uu ilaahay siiyey marka mucjisooyinkaasi tisqaadkooda ama abuuritaankoogii waa kulankii sheekha iyo isaga miya sheekhaasa u duceeyay halkuu ahaa labuurka hibada ka qaatay ee uu insiyaanada halkaa ka siiyey sheekhaasu ahaa u duceeyey ee uu ka bixiyey deynta lagu lahaa kaasaa siiyey waxoo dhanba waan gartay kaas ka horraa sheekhu ardayska caadiya buu ahaa oo
intu jecel marka intaas markuu helay ka bacdi sheekhi baa wuxuu yiri hadii aan dhinto saddex bilood ka bacdana sheekhu wuu dhintay wuxuu yiri aanu idinka maan dhimana sheekh xasan nuuri aan ka dhintay nin kala diintiina wadaya marka sheekhu markuu sidaa leeyahay sheekh xasan nuuri dadku waa asaga wax ka bartay miyaa la sheegay taariikhdu ma qortay dadkii uu sheekh xasan wax baray isagu maya dadkii isaga macalinkiisii dadkii macalinkiisa ahaa way qoreen culimo badan oo maanta aan noolaynba ayaa ka hadhay oo adduunyadan sii joogtay xiliyadaas waxaana yidhaahdeen mar haddii uu sheekhii kaaga tegay annagaba dib noo bar iyagiiba dib usii baray waa gartay marka culimada faraha badan leh ee ay ka mid ahaayeen sheekh cabdulaahi qudubi iyo sheekh cabdulaahi loobogay iyo sheekh yuusuf raamaale culimo badan noocaasa bay ahaayeen waaye marka culimadii faraha badnayd ayuu iyagu dib ugu bilaabay oo ka mid ahaayeen ilaahu naxariiste sheekh xuseen magambaale iyo waayahay waan kasii gudbaynaa sheekhu ilaahay u naxariisto waxa uu ka tegay duriyad ballaaran ama tafiir badan run ahaantii bal marka koowaad qaabkii iyo deegaankiisii iyo markuu taabagalay ee uu guurqaadka noqday bal halkii uu ka bilaabay guurkiisii iyo bal wax nooga taabo sheekhu markii uu taabo qaaday wuxuu ka bilaabay guurkiisii ethoobiya gudaheeda buu ka bilaabay magaalada la yidhahdo wuxuu ka bilaabay owbarre ayuu ka bilaabay oo kusoo noqday owbarre markaa gabadhii u horreysay la siiyey waxay ahayd inaabtidii ruma kabacdina inaabtidii ruma ba ayaa la siiyey taas ayuu markaa ka dhalay sideed caruur ah sidoo tii qaba ayaa haddana inan kale ayaa siyaara loo siiyey oo waxa siyaara u siiyey isla reerkii isaga dhalo jibril qorahaa ayaa haddana inan kale siiyey sheekhu wuxuu guursaday ilaa 18 dumara ayuu guursaday 8 buu wax dhalay kolkaa inta gada buursaayihiin iyo intaa qabiil kasta ah oo dhan baa waxbaa laga soo siiyey ciise isaaq samaroon cid walba waxbuu ka guursaday siyaarada gabdhaha loo siin jiray gabdhihii qaar baa markii uu isagu awoodi kari waayo inuu guursado onlineki ka buuxsaday namadiisii uu dib u siiyey marka waayahay waa gartay marka waxaad leedahay sheekhu runtii maadaama sheekhu weyn ku jiray deegaanka galbeedka bulshooyinka soomaaliyeed ama qabaalada deganaa dhan wuu la xididay dhammaantoodo siyaaraba loo siin jiray gabdhaha xiliyadiisii waayahay waynu kasii gudbaynaa sheekhu markuu bilaabay inuu ummadda uu u bilaabo wacyiga iyo abaabulka waxaa la sheegaa inuu meelo badan iyo deegaano badan uu lug ku maray oo ilaa iyo uu gaaray cirifka dadka canfarta marka uu dadka diinta bari jiray oo ugu yeeri jiray oo uu ka caameyn jiray bal markaa iyo socdaaladiisii iyo deegaanadii ilaa iyo oromiya ilaa iyo canfar inta u dhexaysa ayuu socday sida la sheegayo bal wax inooga sheeg sheekhu markii uu waan ku sheekadaa hore xaggaa waxbaa ka dhex maqane markii uu sheekhu helay hibadaa diinta ee uu dadkii gudaha waxbaray bay mushaarada qaarkood ku yidhaahdeen cilmigaagan aad wadato masar baa sheekhu kasoo bartay masar tag masar bay wax kaaga laaban yihiin markaa suudaan intuu ka lugeeyey buu masar tegey masar markii uu tegey uu jaamacatul asar tegey ba waxay ku yidhaahdeen 3-5 bilood oo keliya markuu la joogay bay idhahdeen diintaad haysato qaaradda afrika madow baa kaaga filan halkana cilmigaanad haysato waxa weeyaan wax ku filan way haystaan cilmigaagana cilmi qaaradda madow weliaa maaha dadkaa uga faa'iide isla markaana halkan uma baahnayd inaad wax ka barata baa lagu yidhi magaraasa waaye kolka bacdii buu sheekhu soo noqday soo noqodkun soo noqday wuxuu kusoo laabtay suudaan buu dhinaca kale kasoo maray canfar buu soo maray wuxuu yimid magaalada la birdhaba birdhaba waxay iska raaceen dad kale oo tareenkii oo markaa la bilaabay ayuu raacay kabacdina waxa weyn wuxuu tegay jibuuti jibuutina markaa faransiis baa haystay ciisuudiin may aqoonin waxay odhan jireen maarmaar ma aragtay inuu naagta ku booto halkaa bal noo fasir maarmaar maarmaar marka waa maxay waa buur miya waa buur ay ciise ay fuuli jireen oo gabdhaha ku meherin jireen waa gartay marka taa kabacdi markuu jabuuti tegay waxaa loo mehereeyey boqor halkaa joogay oo ciise ahaa ayaa loo mehereeyey xoosh loodhan jiray boqorkaasa wuxuu yidhi siyaaraan inantan kuu siiye qaado adigoo raalia waxaa tiri boqor ayuu mehereeyey marka ma boqor inantiisii uu mehereeyey boqor kamuu meherina boqor baa inantiisi u meheriya ciisaa ka mid ah waa gartay boqorkaasa inantaa siyaaran kuu siiye kaxayso waaye
شيخي ننتي أبوك حيستو جبوتي بولتك جبوتي وحوح مهري يا شيخ لوغي يلا مدن ما جرته مارماد مالك تبال اسكو مهريا ويا مالكا تيبو كبدل يا مركو جبوتي تقيبو ولي وحنكو بلالا يا إنا ننتي نكار حسدو عن كتابو فرو وعن بوكا كو قرمك عايقا ومهر كيدي يوحي يوحي رالقين وحي وردان دو مارك دين تسلام حد كيدي بومري ويا سيدي بوكو مهريي بوك إلا هادا جبوتي بويا لا كتاب بوكو مهريي خديجة حوش بسلام ترونجر بوكو خان حوش بارونجري سلام تي بوهالك كو مهريي إساقانو قوه ري بوكي بوهالك كو قري مركا عيسي وحي كتبقى تين إنو دين تبرايجي سوحو مهرينا لوغو مهريو ويا ناك دنبو مرارمان لوغو سو مهريانا نشري ويا تي بو كتبقى تي با لغا تبقى تي با مبلابو سمي أريتاسي مركا أديو هالي عمودان قاسم een qoraal ba laga sareeyo buug baate marka buugaasi tahraa cale ee uu sheegu arimaha iyo sida dadka loogu meheriyo diinta uu baray madalka Djibouti ba laga helaya maanta Djibouti bay maxkamada Djibouti wax lagu meheriyo laga helaya waan gartay marka taasi taala waanad buugaanka sooyaalka taariikhda Djibouti waa dad daawadayaasha waxay soo qorayaan sheegu waa ayo ma Soomaali ba ma Oromo waa ayay soo qorayaan bal sheegan markale dadka aanan aqoonin u sheeg شيخ وها شيخ سوماليات وقيقة سومالية كسوة بحي سيل عنا وريجنالي كييمي ريدر دبانا أح منك إلا هذا تاريخ لساني كهارين ويالييين وحان شيخ حسن مودنين صلاة كوحيرنا يمحوها نكي ليري بوها كده وقرانا يانا مقرانا سا رير كوية هاي نوشيك باليليا غبير كو سومالي كيه رير كوية هاي وانن رير وغاسا وانن قدر بوسيا وانن رير وغاسا ويا هاي سيو قد بينا ان تاريخ دا شيخ اللامس وكوبي كرو وحانو قد بينا dir daba burki dir daba markii labaad ee lagu soo noqonayay taariikhdu waxay xusaysaa sheekh inuu qayb ka ahaa aasaasiyashii ama buddigayaashii magaalada dir daba taariikhdaas ma hadkaysaa ee warrinka waxaan ka hayaa dadaya halkan ku dhimatay 2008 halkan London ku dhimatay waxay sheegtay magaalada dir waaye oo marka een oo dhowr guriya een oo isagu marka diinta xaafada laga hadlay oo ka bilaabay kitaabka qaanka dhigistiisa iyo tafsiirkiisa islaal kaana uu kula barbaaray culimo farabadan marka xafada laga haray waxa ay xafadii uu diinta ka bilaabay la hadana waa laga siyaartay isaga siyaarooyin buu kuleeyay waa gartay marka halkaas uu ka bilaabay diinta geedku uu ku bilaabay bay tir dhab magaalada leedahay ka bilaabtay waye marka sidaas taariikh sheekhu waxay istaasan u ciisaha inuu kula xidido oo uu meesha diinta bay noqotay arintaasii marka wixii reference ah ama kaso baha yani arinta aad sheegtay meherka dad badan waxay soo qorayaan een wax cadeena ma loo haya marka qasimo agee loogu noqonaya marjacaas cadeentiisa ila madaxweynaha een Umar Geele maanta wadanka jooga een macallimiintiisii diinta soo baray Sheikh Hassan Uriya dhalay reference ka jooga Sheikh Hassan Uriya ma baa kala meel baa laga helaynaado cidii maanta 80 jir ama 70 jir ka weyn ee Djibouti oo dhan way taqaana ama Ciise ha noqdo ama gadabursaha noqdo ama aan farhan waa yahay ween kasii gudbayna waxaan u imanayna een inkastoo barnaamijka uu taxan noqon doono een Sheikh Saciid Sheikh Hassan oo isaguna ahaa buddigihii tacliinta Soomaali Galbeed meesha maanta loo yaqaan ama caasimadda Jigjiga iskuulka ugu horeeyayna meesha Sagaajaha la yiraahdo uu ka buddigay isaga maxaad wax nooga sheegi kartaa Sheikh Hassan runtiisna abii kamuuliidan magaalada Heer la dhaabo ayuu joogu noolaa ilaa 40 sano ka badan ayuu halkaa deganaa isla markaana diinta halkaas ku bartay waxaan u ahaa ninkii ugu horeeyay diinta ee Islaamka waxaan jeedaa af Soomaaliga u beddela afka Habashiga af Soomaali u beddela Islaam sabuuradna ku dhiga afka Soomaaligana ugu dhiga umada halkaa joogtay magaca Soomaaliyad sheegata ayuu ahaa ninkii ugu horeeyay buu ahaa ee laga dhageysto waye dadkii maanta wax baranaa inkastoo dadsiga dhintay oo isagu boqol dhaaf u dhintay haddana dadkii wax baraysay ka badan yihiin waana nool yihiin waa yahay gabagabadii barnaamijka mudane qasim barnaamijkeena maanta sooyaalka arliyo oo aan kaga hadlaynay qayb ka mid ah taariikhda Sheikh Hassan Nuri Allahu nisto ayaan kaga jirnaa oo si gabagaba ah waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo geli mayno taariikh dheer oo kala jirta waxaan rabaa in aan isdul taagno mushiiq badan oo caalami ah oo Soomaaliya ama degalka Soomaaliya laga yaqaano oo uu sheekha wax baray ba jira oo iyagana maanta aad loogu aayo aqoontoodii bal mushiiqdaasi wax inooga sheeg
مشيخنا فيصل وحكم ده إله ونحاريسته شيخ لورنشري وينا لورنشري شيخ يوسف شيخ شيخ يوسف وحل هذا شيخ عمر فاروق بحكم ده إله ونحاريسته وحكم ده شيخ لورنشري شيخ عليان له وحكم ده شيخ علي جيله وحكم ده إله ونحاريسته شيخي وينا سجن أورين شري شعمر ورفا وحكم لها سجن لون على استش عثمان قليلة وحكم لها شعال السوفي حمر شيخ وينا حمر محل شعال السوفي أبود وحنو كم وحنو كم لها وحنا كم لها شعب دبرو وحكلا كم لها شعب الله عمر أيوب ولما بدن وصلاص ايو شيخ وحبري الى هون حريستو ما انت نقلقي صوماليات ويكتغينو وحبي بردتك وحسي برينا ما شيخ نو عاصو ساس او بدن وطرى بدن ايو شيخ الى هون حريستو وحبري ويهي ويهي ان قيبتين او قدن بيسا ان انقون ديبو ديقان انو شيخ حسن نوريه ان وحاو دالي سدح دي ويل معجسة اها رنتي سدح دي صفير قالها آدم شيخ حسن نورية إسماعيل شيخ حسن نورية يا محمد شيخ حسن نورية أو سفير ركها دلالك جيبوتي إثيوبيا يو سوماليا تاريخ دودنا يجونا إيتا تاريخ بلارن وحن دونا ياون إن كويديو مبادئ يا أي حبار سناين يا دتك ولا لها بل وحن نوشك فيصل دتك ولا لي هرت مركي هرة منو بحالكو كشقيني يسمو أجيني وحن قدونا لكن هذا إسماعيل ويكدوان محمد سكرية الصومالي وهذا الصومالي أحكو برتي بوها قصوا وبركوا بالأبو حدنا الصومالي وكو برتي الصومالي تعليم تيدنا ودكتو عمودو حالة ديساي 1954 كبالة ديساي لكن إيجا محمد إيو إسماعيل مادام كدوين 1940 كون يسلام بقولي أفرطن كي إيو وحي كور رسبي تعليم تو ديدو حي marka iyagu maadaama ay sidaa ahaayeen waxa ka soo baxay iskuulo special ahaayo loogu talagalay dadka Itoobiya inay hoggaamiyaan madaxdu ee ay dhigatoon ba ka soo baxay iskuulka xayla salaasiga ka soo baxay way wax ka soo barteen marka sidaa awgeedna iyagu waxay ahaayeen dad loo tababaray inay wasiiro iyo Itoobiya xukumaan marka Aadan Sheekh Xasan Nuuriye iyo Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye iskuulo gaar ah oo Itoobiya ku yaalo ayay wax ku barteen oo hoggaanka wadanka loogu talagalay miya iskuulada ay ka soo baxeen xayla salaasay iyo nimankii wadanka xukumi jiray Itoobiya wasiirada ka soo baxay jiray ka soo baxeen marka iskuuladaana dad special on bageli jiray dadka Soomaalida normal ka loo moogolanayo marka kala midnay hormada midna maadaama Sheekh Xasan Nuuriye xayla salaasay isku dhawaayeen oo dadka diimaha iyo marka laga hadlayo Sheekh Xasan Nuuriye wakiil uga diinta Islaamka Itoobiya marka sidaa awgeed ba iyaga inamadiisa waxa loo geeyay iskuulkaas wa hagaag aan qaybteena dambe waxaan ku soo qaadan doonaa saddexda safiir Allaahu naxariisto dhamaantood iyo waxyaabaha ay qabteen iyo waxyaabaha mahadoyinka ay kaga tageen geeska Afrika mudane qasim bulshada Soomaaliyeed halkan ka daawaneysa waa maxay yaani waxa aad u sheegayso ama baaq aad u jeedinayso ee ku saleysan in laga faa'iideysto aqoonta geeska Afrika taalo iyo waxyaabaha awowga oo uga tagay bulshada waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed hanki iyo iyo yahamad kamadi Soomaaliyeed iyo qabti Soomaaliyeed waxa haya oo ay ku jirtaa Soomaali gudaha gaar ahaan gobolada galbeedka ay ku jirtaa saddexdi safiir ee shirkiga IGAD ee 1986 isugu yimid magaalada Jibuuti la yiraahdo ee mid uu watay Ilaahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali aha iyo Mingisti oo Itoobiya aha iyo Xasan Guuleed oo Jabuuti aha saddexdanba Soomaali bay ahaayeen safiiray u kala ahaayeen saddexda wadan cul bay ahaayeen Itoobiya iyo Soomaaliya iyagaana isku dhexdhexaaday oo shirki IGAD dadkii qabanqaabiyay ee sameeyay oo ku jireen isla markaana Soomaali aqoonteedu halkaasay taagnayd maantana qabiil bay na qaybiyay oo midba ka kalu riixaya reebal adduun yahay reebal naga dhaafay ahayd marka labada saddexaan ee lama shaxsan wargaha international ah oo adduunyada isku xidhay oo shirka IGAD maanta lagu naaloonayo la sameeyay bay ahaayeen aqoontii naga may guurin inta la daba galo sidii waxa loo barto hala dhaafo qabiilka iyo xulafaysigan iyo wadan dumista baan leeyahay
أد بعض ما سنتهي دكتور غاسم حسين حسن نورية سيدا أوقف غات برنامج كا وانك عم هذا اللي مدن مركلين هذا مدن فسر وحقك أنت أيام كسر أخبرنا برنامج كني سويا كارليا أو ما أنت كوكي قريب كره اللي نقريب كم إذا طارق نولد كي شيخ حسن نورية يو وحجابي وقت جاي أما دخل كي وقت جاي برشوة الصومالية أيرو تي في وحنا ده بيحط عليه تصالة وحنا نقصه جزبان أيرو @gmail.com وحن إذا كجت جاي نافيا مال الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.